daayay oo ah markay jirato wixii lagu daaweyn lahaa. Abuur aan ka hadlaynaa, abuur caafimaad qaba oo annagu aan leenahay oo maalinkii horena waa ka hadlay, oo annagu aan maxaa la yidhaahdaa abuurka maxaa la yidhaahdaa designkiisa aan leenahay inuu noqdo, ee uusan noqonin GMC ama genetically modified crops wixii hadda uu lahaa. Inta mar lagu keeno wixii ka dambeeya lagaa beec mushtaray, inaa galleyda abuur lahayd aa cid kale u doonato ee ka soo gadato inaysan noqonin sharciga inay ka muuqdaanay ahayd. Waxa aan ka sugaynay afar sharci oo la isdhexgeliyey oo meeshaa la keenay, kow aniga waxaan ka sugayay maanta waxay ahayd bacrinta mamnuuca noqonaysa dalkan in la keeno sharcigeeda in halkaan ka sameyno, inaan qorno kow laba saddex afar shan boqol sun oo mamnuuca oo in lagu koriyo cuntada ay khatar tahay. DDT-ga uu ka hadlayay skool xamar saraan dhigan jiray Shariif Maxaa Cabdullaah hadda meesha degan, ur lama mari jirin wasaaradda derbigeedan bakhaarada waxaa ku yaalay sunta DDT-da lagu xaray. Marka aan marayno urka maxaa meeshaa ku jira dhihi jirna qurmo badana sunta DDT-da oo joogta wasaaradda beeraha ee bakhaarkeeda. Ninkii xafuusta skool xamar intaada gelin bidixda derbiga kaa qabanaya wasaaradda oo beeraha. Hadda waxaas sharcigii oo maanta adduunku wuxuu maraya laba kun labaatankan joognaa, Professor Zakariya waxaa lagaa rabay maanta adiga iyo taktar iyo line dheer oo halkan inaad soo qortaan maxaa mamnuuc ka ah in lagu nafaqeeyo geedaha aan rabno inaan beri cunno, inaad halkan ku soo qortaan oon sharci ka dhigin. Ugu yaraan cut and base wadamada horumaray alaabta ay mamnuuceen xataa inaanta noogu soo qortaan. Laakiin haddaan hadda waxaan tiraahdaa naba ansixiyo DDC iyo wax ka daran iyo suba ka daran oo dalkaa dadkooda in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, ummaddan in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya dhulkaa quruxda badan oo jannada ah lala wareego. Hadda sharcigan maalinkaa asixina waxaan jidaynaynaa dalkan in waxwalba la keenayo. Bacrinta ka hadlaya daawadana sidoo kale, ani daawada hadda waxaa ogahay Kenya nagu dhigan oo waddan dunida saddexaad oo annagoo kale ah, Eldoradan tegay beeraha oo ubax lagu beero, beero casri ay leeyihiin waaba laga tegayba hadda daawadii oo lagu shubayba geedaha. Flowerska wuxuu ka mid yahay buuro korkooda lagu beeraa, usareya lagu beeraa, wuxuu ka mid yahay geedaha asaa beeralada iga og dhaqso dhiman kara oo cayayaanku ay weerari karaan. Meeshii sun la raadin lahaa waxaa la sameeyey bahal quraanyo oo kale ah oo yaryar oo ul yar inta laga taago dhalo laga kor taago lagu dhex daayo. Quraanyadaasaa waxay cunaysaa wixii geedkaa cuni lahaa ama baabi'in lahaa. Marka macnaheedu waxaa weeye noole nool oo ubaxana aan dhibaato gaarsiinayn, bini'aadanka hadda isticmaalayana aana sun ku noqonayn iyay maraysaa. Bacrinta waxay maraysaa in cayayaan kale oo aan dhibaato ku ahayn bini'aadanka in loo adeegsado cayayaankii kale ee u dhibaateynay. Aniga waxaan raadinayna waxay ahayd sharcigan aan maanta ka sugaayay in qodobadaas aan noo soo saxbaan oo tiraahdaan waxaas waa mamnuuc, waxaas waa wax la keeni karo oo sharciga. Warqadan hadda haddaa inta wasaaradda beeraha afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino, sheekho dalkan halaagaan gelinay, dadkan ha la sumeeyo, dhulkan dadka awla la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu dambeyd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control, aniga waxay ila tahay khatar sii ka weynaan gelinaynaa sharcigan yaanaan la degdegin oo hadda ha laloo ansixiyo iyo warkii xildhibaan Malaqdhaayo aniga dib ha loogu noqdaan qaba sharcigan kubara kala raadsada xataa.